بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحن هلكن كسلام يا دمان ولا لها مسلمين تأخير كجعل ميل ولبا الدنيا كجوغان كوي هابين وتهاي يكوي مال وتهاي بأد أد بن إدي سلام يا وحن هاي ولكن وريا عبد الله بالغري أو على با أدغبرتين إن مقالدا نوع نقلتها وإذا خلصوا قد بيو حريها قعوتيجا رداب قبل كوقوي بري دلك كينيا walaalayaal aad iyo aad baan idinka mahadcelinayna marka hore alla subhanahu wa ta'ala ayaan u mahadcelinayna marka xigtana walaalaha muslimiinta ee qeyrka jecla ee kasoo martay jawaabay in codsiganadi iyo cabashadanadi iyo oohinti ee maamadaas hooyadeen ah ee dhibaateysneed kasoo jawaabay ayaan u mahadcelinayna maamadan gacanteeda bidix fadhido waxa la yiraahdaa Maryan Jelle Diriye waa maamadii ninkaas walaalkeeda Ahmed Jalla Diriye uu ka xanuunsanaa oo dhanka maskaxda silsiladaas uu ku xiran yahay arag laba bisha December sanadan aan ku guda jirno ayay ahayd markii aan soo bandhignay baraha bulshada 13 cisho oo kaliya ayaa laga joogaa walaalaha Soomaaliyeed ee qeyrka jecel dal iyo dibadba meel walba joogan way ka soo jawaabeen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arintaas in codsiganadii aad ka soo jawaabtaan waxaan walaalayaal gacanteeda ku haya lacag عددkeedu gaarayo 1.5 milyan 1.5 milyan oo lacagta Kenya ah marka dollar ahaan loo sarifo waa lacag 15,000 oo dollar ah 15,000 oo dollar lacag Kenya markaan u sarifno hadda lacag Kenya baan gacanta ku haya marka lacag Kenya aad u sariftid waxay noqonaysaa lacag 15,000 oo dollar oo lacag Mareykanka Kenya marka u sarifto waa 1 milyan iyo 500 oo lacagta Kenya ah hooyadan lacagtaas ayaa soo gaartay muddadii 13 cisha ah ee baraha bulshada sida Facebook-ga page-keega wariye Cabdullaahi Baalgoray aan ku soo gudbiyay waxa intaas noo raacsan oo dheeri ah lacaga aan isticmaalay oo ku isticmaalay in aan hooy oga sameeyno hooyadaas hooygan aad arkaysaan waxaan isnay 200 hooygan naga dambeeyo oo gogoshiis leh wax walba leh iyo suulidii ayaan u sameeyney hooygaas iyo suulidaas iyo maartii alaabtaas waxaa ku baxday lacag cadadkeeda ilaa 3,000 oo dollar ah ayaa nagaga baxday wali walaalaha muslimiinta ah sadaqadii may joojin oo waa isoo wadaan qaar badan baa naga balan qaaday walaalaha muslimiinta markuu waynu u mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol waynu uga mahadcelinaynaa in codsiganadii iyo baaqanadii iyo cabashadanadii ku aadaneed in la soo caawiyo reerkaas dhibaateysan way ku mahadsan yihiin si toos ah waxaan lacagti ayda ahayd walaalayaalow aad soo dirteen aan ugu wareejinayaa hooyada Soomaaliyeed maalinkii hore oynaysay oo maanta wajigeeda farxad ka muuqato lacagti waa tan lacagtan waa lacag 15,000 oo dollar ah 15,000 waa lacag dollar marka Mareykanka ahaan ay noqoto marka Kenya ahaan aan u sarifnay waxay noqotay lacag 1 milyan iyo 500 oo lacag Kenya ah lacagtan gudoon walaalaha muslimiinta ee maalmaha aad ku isay ayaa ku soo diray walaalaha muslimiinta ha muqaalkaaga way ka naxeen lacagtan bay soo direen lacagtii kalena waana la socotay hooyagii baan ka dhisnay laba qol barandhadooda iyo suulidooda marka waxaanna walaalaha Soomaaliyeed muqaalkaaga maartay maalmaha hore ka ooyay in aad hagaayga waa Maryan Jelle Diriye asii maalmaha hore aan ooynay aan ku oynay meeshan aad iyo arkayseen oo sidii iyo dibkii aanan qabe alxamdulillah shukr waad iga soo jawaabteen qaar allah ha siiyo wariyihi iyo idinkiiba waad ii soo jawaabteen qaar allah na siiyo guryaha la ii dhise suuli baa la ii sameeyey arrimihii waa kan haddana waxaan oo lacagaan gacanta ku haystaa alxamdulillah shukr almulku ilaahu adaa mahadda leh ininka muslimiinta ii soo gurmadeen haddana mahad iyo shukri haddana aanu celinayaa haddana baahidii waan baahi bixi alxamdulilah laakiin se haddana weli waan baahanahay waayo ninkii waa ka garbkayga fadhi waad arkaysaan alxamdulilah shukri laakiin se waan dhargay qeyr iyo libaan allah na siiyo cusigaygu waad iga soo jawaabteen qeyr iyo libaan allah na siiyo waxaad doonaysiin oo san allah na yeelo dhammaantiino dhanba kii iisoo warihii iisoo orda iyo intii muslimiina oo qaylidaydii oo hindaydii ka naxdoo dhan qaar iyo libaan allah siiyo waxay ku farxaan oo sanna allah siiyo adduunka aakharana janna firdowsa allah ugu bishaariyo ilaahay idinkii sidaan ka rajaynay ilaahay ka baryay waan helayaan way helayaan bismillaahi kariim way helayaan ilaahay iyo boqorka aan baryahayaa markaan tukadana aan u ducaynayaa intii muslimiin oo cidkayga intaa maqashay iisoo gurmata waan u ducaynayaa ducadaasna ilaahay wuu iga aqbalayaa yaa insha allah bismillaahi kariim
ومهسنتين انت هذا ايه مغني انت ايه كانت ابو مهسنتين ومهسنتين ومهسنتين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ولاله مسلمين تاع واد اركتان لعقتاس وحان كوري جني ماما مريم جيل ديري او شلي مركين ميسن فديساي بقولال كن او مسلم اه كاونسيساي لكن سمانت الهي باماد اسكله غوي وان ادسناي agabkii waan u hayaa wakaas waa artin jodoradii wixii lagu jiifan lahaa kulli guri waan soo gelinay musqushii waa lisay muslimiinta waxaan leenahay meel kasta ay joogaan aad boqolkiiba boqol way maasan yihiin in qof walba meeshu ka soo bixiyo wax qeyr qaba allah u geliyo welina codsi baan dirsanaynaa qofkii wakaa weli waxaan usan yahay waan u baahannahay waxaan u baahannahay weli ilaa saacaddan waxaan u baahannahay muslimiinta meesha joogaa inay soo saacdaan ninkaas maskiinka waa walaalkiin kolley maanta ilaahay caafimaad umuusan waynin adiga maanta fiyo biri waad xanuunsan adiga maanta xanuunsan biri waad caafimaadi marka insha allahu tacaala waxaan rajayni khayr baan rajayni waxaan u duceyni walaalkay wariye cabdullaahi baalgoray iyo dhammaan inta muslimiin ah oo kasoo qayb gashay kasoo qayb qaatay kii xooggiisa iyo afkiisa iyo codkiisa iyo gacantiisa gaarsiisaba iyo kii lacag bixiyaba.